dagaalka diblomaasiyadeed ee ugu weyn ee Soomaaliland ka dhanka ah ayaa waxaa hoggaaminaya Ismaaciil Cumar Geelle. Ilo wareediyo madax bannaan oo lagu kalsoon yahay ayaana xaqiijiyay inuu qoray qodobada ay Soomaaliya la shirtagayso maalinta berita ah oo ay Itoobiya isku horfadhiisanayaan waddanka Turkiga. Waxaana uu noqonayaa macallinka daaha dabadiisa ka maamulaya dhaqdhaqaaqyada lagu manjaxaabinayo heshiiskii is-afgaradii madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abi Axmed. Hargeysa ayaa si weyn rajo ugu qabta in wax natiijo ah laga gaaro in kulanka berri loo madlan yahay. Addis Ababa iyo Muqdishona way iskaadayaan hadalka madaxweynaha Turkiga. Dhaleecaynta madaxweyne Biixi iyo dhinaca guuldarrada ugu weyn ay soo gaarayso ayaynu ku falanqaynaynaa warbixinteena. Wadahadalada Soomaaliya iyo waddanka Itoobiya oo ka furmaya maalinta berita ah waddanka Turkiga ayaa waxa daah dabadiisa ka maamulaya macallin weyn oo soo qoray qodobada ay Soomaaliya la shirimanayso. Ismaaciil Cumar Geelle Jabuuti oo si weyn dirir diblomaasiyadeed ugu la jiray bilihii ugu dambeysay Soomaaliland ayaa shukaanta u haya. Doorka uu ku leeyahay garnaqsigan ayaa ah mid uu dantiisa ka dhex arkayo. Ismaaciil Cumar Geelle ayaana soo jeediyay in gobollada dhexe laga siiyo dowladda Itoobiya dekad, isagoo oo danta uu ka dhex arkayaa ay tahay in laga fogeeyo maribiyoodka badda cas oo ay marsooyinkiisu sii kulaalayaan. 120 milyan oo Itoobiyaaniina ay ku tiirsan yihiin, halka dan ee ay Jabuuti difaacanayso kuna kalifay dagaalka Soomaaliland ayaa ah tan oo aanay sinaba uga maarmi karin. Bilihii ugu dambeysay ayaa hoos u dhac dhaqaale oo xooggan waddankaasi laga soo warinayay oo uu sababay heshiiskan is-afgarada ee madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abi Axmed. Haddaba muxuu yahay damaca diblomaasiyadeed ee dowladda Itoobiya u qarsoon? Soomaalilandna rajada weyn gelinaya in is-afgaradkaasi loo beddelo heshiis rasmi ah oo aanu natiixin kulanka maalinta berita ka qabsoomaya waddanka Turkiga. Ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abi Axmed Cali ayaa cayaaraya gacmo badan oo diblomaasiyadeed, kuwaasi oo sida looga gungaaro amase ay u soo garaar go'aan ay adag tahay. Doonisteeda lagama maarmaanka ah ee dowladda Itoobiya ayaa ah biyaha badda cas, kuwaasi oo aanay Soomaaliya wax tala ah ku lahayn. Waanay ogtahay Addis Ababa haddii ay heshiis la saxeexato Soomaaliya inaanay Soomaaliland ogolaanaynin fariisinka militari ee hore loogu heshiiyey. Xeeldheerayaal siyaasadeed oo si qoto dheer u daroosaya wadahadallada tan iyo waxa ka soo bixi kara ayaa waxa ay sheegayaan inaanay daacad ka ahayn Addis Ababa horfadhiisiga Soomaaliya iyo dekedda laga siinayo gobollada dhexe, balse ay ka tahay si ay indhaha caalamka isaga jeediso iyo cadaadisyada ay haatan dareemayso ee diblomaasiyadeed. Soomaaliland ayaana ay arrintani guul u tahay diblomaasiyadeed in ay fashilmaan wadahadallada maalinta berita loo ballansan yahay ee waddanka Turkiga ka dhacaya. Addis Ababa ayaa marar badan sheegtay inaanay doonaynin biyaha badda Hindiya, hase yeeshee hungurigeeda iyo damiciidu uu yahay biyaha badda cas. Waxaana ay noqonaysaa tani caqabadda ugu weyne hortaala maalinta berri ah in garnaqsiga Soomaaliya iyo Itoobiya uu najaxo. Madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan ayaase habeennimadii xalay hayjaaciyey inay wada hadleen ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya una aqbalay qaadashada marsada badda Hindiya iyo sidoo oo kale heshiiska Soomaaliya, balse Xasan Sheikh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Abi Axmed ayaan qayb ka noqonaynin kulanka maalinta berri dhacaya ee loo madlan yahay in lagu soo afjaro khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya iyo waddanka Itoobiya. Dhinacyaduna waxa ay si adag ula dardaarmayaan xubnaha ay halkan u dirayaan, waana gacanta kale ee uu ku cayaarayo ra'iisul wasaare Abi Axmed iyo jaaniska diblomaasiyadeed ee uu haysto. Xubnihiisu inay qaadan waayaan maslaxadda ay Soomaaliya miiska soo dhigayso ee ku baajinayso aqoonsi caalami ah oo ay Soomaaliland hesho, tanina waa rajo kale oo ay Soomaaliland ka sugayso inuu fashilmo garnaqsiga Soomaaliya iyo Itoobiya u dhexeeya, sida oo kalena uu najaxo is-afgaradkii madaxweyne Biixi iyo ra'iisul wasaare Abi Axmed. Dhawaaqa madaxweyne Biixi ayaa muujinaya inay Soomaaliland isha ku hayso dhaqdhaqaaqyada, sida oo kalena aanay ka wada socon dowladda Itoobiya. Waxaana uu madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ku celiyay mar kale in aan hargeysa laga maamulin magaalada Muqdisho, Soomaalilandna ay tahay dowlad madax bannaan. Marinta warbaahinta ee erayada tan ayaan ahayn wax ku cusub saaxadda diblomaasiyadda, hase yeeshee tallaabooyin kale oo ay ku difaacayso Soomaaliland heshiiska is-afgarad oo ay qaadayso ayaa jira, waxaana aynu ku falaqayn doonaa warbixinaheena soo aadan.